tiin gobolada sool iyo sanaag waa bridge-ki isku xiray Soomaali arintaas Soomaali badal ma fahamsana hatta wax laga yaa madaxda qaar ka dhanaan fahamsanay waa bridge-ka isoo haya Soomaali kala go'eed labada gobol bismillaah الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ملك كواد إن شاء الله نحن كتشرها بالرمضان بشهر رمضان وربا برتمه هذه أي نكتشرها أو عاوة وحال إشان يطولنا يتهيب عن أمرين إلهي وحي عروا عمرين سمينينا هينا قاعد بلو واحدا بي إن شاء الله وأن سمين دوننا الله هينا قاعد بلو ومضى مسلمين تاع لما ان شاء الله الى هي احكاك بلا عماش وناكسن كوي الى هي وجود من دافنا ربي يا كدغو غرهان ومضى الصوماليات يا رب بدن باسك جيره وابن رمضان خير كده ولتا الى هي واخ كرجينيا و خي ديبو الصومالي كدخ جيره الى هي انو سو غبا غبيو او كدغو كوي اوو دنبيساي dibo Soomaali ka dhaxdhaca Ilaahay saasan kabriya Rabbi inta kadib waxaan rabaa inaan aan ka hadlo hadal maanta social media ha wareegay oo ka soo yaray federaal ku xigeenka dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Saalax aan hadalka marka dhowr qodob baan iska tutaagi doonaa oo kooban anigu aan ku fadaaneyn laakiin waxaan rabaa in aan ka hormariyo bal waxa ka jira ama ishu ka taagan gobolka Soob gaar ahaan magaalada Lascaanood ee magaalada xad gobolkaas aan arintaas waxa fiican horta waxa sida uu yahay in loo fahmo halka waxa yaala laba mabda waxa lagu dirayaana waa labada mabda Soomaali oo dhan ba qabta cidii iska saareysa iyadu iyada sheegi doonto oran doonto anagu midna ma rabno ma qabno mabda Soomaali oo dhan waxay qabtaa midnimo waa mabdaas mid mabda labaad oo lagu dagaalamaya waxa weeye waa gooni u goosi oo ay rabto jamhuuriyadda ismagcawday ee Soomaaliland marka waxa isweydiin leh Soomaali midnimadu xaggee bay ka joogtaa xaggee inaga joogtaa dadna Soomaalnahay midnimo waa wixii ugu qaalisanaa oo aynu haysanay Soomaali haddeen nahay inaynu hoos wax u fiirino oo meelo aad u liita oo hooseeya aynu wax ka eegno oo qabiil iyo waxa la midka ah waxa igala qurux badan inaynu meel sare ka laangoosano ama aynu wax ka fiirino maxay tahay war midnimada waad ogtihiin gobolada Sool iyo Sanaag waa bridge-kii isku xiray Soomaali arintaas Soomaali badal ma fahamsana xataa wax laga yaa madaxda qaar ka dhanaan fahamsanay waa bridge-ka isu haya Soomaali kala go'eed labada gobol okay dadka ka dagaalamaya iyo hawsha ka jirta iyo dadka ku diriraya mabda'a midnimada umada Soomaaliyeed shaqada ay hayaan miyaanay ahayn shaqadii Soomaali oo dhamirayd wasaal miyaanay ahayn shaqadii dawladda Soomaaliyeed loo idmaday oo dawladda Soomaaliyeed mas'uuliyadda ugu weyn ay leedahay waxa fiican in waxa si fiican loo fahmo ma haday sidaa tahay oo labada mabda' is hayaan aniga waxay ila qurux badan inaynu mabda'a midnimada waan qabaa Soomaali oo dhan midna bay qabtaa cidii iyadu iska saareysa oo hoos wax u eegaysa oo qabiil iyo sheeka aad u liidato raqiisa iyadu gadeysa iyada u taala laakiin Soomaali oo dhan waxaan aaminsanahay wixii doonaysa waa midnimo qof kasto maad Soomaali oo weydiyo leeyahay midnimo iyo kala go' ka rabta midnimo buu oranaya marka Soomaaliye waa inaan fahamnaa halka waxa ka jira inay tahay midnimadii Soomaaliyeed oo lagu diribayo ama sharaftii Soomaaliyeed oo lagu diribayo waa in sidaa loo fahmaa horta mabda'a intaa waan ka hormarinayaa okay mar haddaysa tahay waxa la yaab ah oo cajiib ah dawladdii Soomaaliyeed ee u xil saarnayd ama ummadu ay u dooratay midnimada
أمد الصوماليين إن أي إيضو مانتا أي استاكتو ودتهن ودتهن استاكتو وحساولة يا هاي أن من موجود دولة دوني موقف كذي عضيسي وليبا مدنة مدحوين حسن شيخو موقف كسي عديي ومركو مريكن شوغي عديي وصوماليا مركو شوغي عديي سوغو عن وحق بشعر هاي وتاس من موجود وحانا كلهم موجودين دولة دو حكومة دو انتهي فريستي إنا يدونا أي موقف كذا كو آدم أي كهذا الشيء وزارة داري ما قدوه متريسة قوان كو دي كو هذا الشيء لكن بيان دادكو كشاكين كريم أما مياني ودته هنا هين إن مسؤول كي لبعد إيه حكومة دو أو يراحضو دادكي من نمادا كدري ريي أو كدقا لميي أو من نمادا الصوماريات إلى عليني أو دورو أما وحكشيغو أما أو يراحضو أما أو نزهو أو بريرو maamulka goosadka ee Soomaaliya miyaanay wadatuhuno noqonayn miyaanay u baahnayn arintaas dawladdu inay dib ugu noqoto hadii ay deemo dawladdu mas'uuliyadeeda dareensan tahay ah shayga koowaad ee dadkan iyo dalkan ay u dhaalinaysa marka diinta laga yimaado inay midnimada tahay umada Soomaaliyeed wayo mas'uulku wuxuu ka hadlay wuxuu sheegay dagaalka laascaanood ka dhacay inay failure kooda ay yihiin ama dadka sababta waa inay yihiin isimada dhaqanka waan arkay inuu ku gafay okay taas markaan soo taago marka wuxuu yiri waa failure siyaasadeed ma waxa failure ah ee Soomaaliya idinkaan idin weydiiya laascaanood sidii wax uga dhaceen waad ogeydeen sidii dagaalkaasi ku bilaabmay iyo qallaasahaasi waad ogeydeen ummad hal doorkeedii habeen walba la dilayo ayaa shacabkeedii kacay dumarkii caruurtii oo mudaharaadaya ayaa suu iyo dhashii ka madaxa lagala dhacay ma mas'uuliyiinta Soomaaliland ee waxaa sameynaysay baa failure ah mise waxaa failure ah isimada dhaqanka ee ilaahay hadda midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan oo markasta ay hadlaan leh annagu Soomaali ka go'imayno waxaanu ilaalinaynaa waa midnimada ummada Soomaaliyeed waxa failure ah siyaasiinta ama mas'uuliyiinta Soomaaliland ee ma ilaa iyo maanta oo ay laba bilood ku dhawdhowdahay la dhacay madaafiicida DM-ka iyo hoobiyaha iyo waxa la midka ku garaacaya guryaha maatadu ay degan tahay oo caruurta iyo maatada ku leenayo ku diminaya mise waxa failure ah dhaqan kale warmidnimaan doonayna war haddaad go'aysaan la go'imayn waxa failyar ah ninka shalay wuxuu dowladdii Soomaaliyeed ku duminayay oo kula dirirayay oo ahayd oo ka cabanayay isagu maanta sameynaya miya failyar ah mise waxa failyar ah isimada warmidnimaan doonayna midnimo Soomaaliyeed war waxaan la ku dirayaa waa guryaha iyagii leh war waxaan la ku dirayaa waa dadkood isimadu xaq bay u leeyihiin inay u damqadaan dadkooda dadkoodii oo dhashay ka yeesuu madaxa laga dhacay ba arkay inay u damqadaan oo yiraahdaan madaxa kor u qaada oo midnimada Soomaaliyeed difaaca anuu inay ku saxsan yihiin ma qaba failure ma aha cidda failure kaana way muuqataa waxa markay isweydiintana waxay tahay dowladdu marka mas-uuliyiinteedii sidaa u hadasho miyaan looga shakin karin midnimadii laftigoodu inay iyadu wax yeelayso miyaan looga shakin karin wadatuhun oo midnimadii ay dhaawac ku gaarsiinayso waxaan qabaa anigu dowladdana ku codsanaynaa mas-uulka hadda mas-uul saaran maaha waa mas-uulka labaad ee xukuumadda hadday afkaarta la qabto oo fakarka dowladdu uu ka yahayna dee dowladdu waa hadday ku aamustaa oo ay u yiri saarax ra-iisul ku-xigeenku haddii aan mowqifkeedu ka ahayna oo mowqifkeedu uu yahay waxay u dhisan tahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa inay dib u caddaysaa mowqifkooda tuunka galay waa inay dib u caddaysaa saarax ma waxaan leeyahay
في قتلكي كما تنطلع في قتلكي كما تنطلع لكن واحد إلا وذي إن كنتن كنتن تهاي وكنتن حق تهاي كنتن حق تهاي واحد إلا وذي مسؤولية دعات كفة لدي وأحتي أمد الصوماليات اكتوحة كواد من نمضها يعلن كاد هوس فديد وكيس وماريد بروجها أو كدت كان لقول لنا يا حاد قاعدة تير لقول لنا يا أنت أبو هذه الأودي وحكى حوين باكو شيتي وحلاها هي وأنت أكو درا يا كفترة تولد موقف كذا ها عديس هدي أنت وين نقطي قبي على دي يرمى ورابسنا تي أنا يكون نوتشوا ها عدي الموقف هذا سياسة راح عدي يرى عدي الموقف هذا أنت أسألك كتير، وحنكروك هذا يا جفك اللوج يستي دقن كا، دقن كا، بدون كي دم بقى ناس عانوا دبعت نقص عتيبة، وحنا هيدوح عادة، إن دقن كقبل الله داس لا فرق عديه، مرة يرى ضوء أرجع حسه، مرة يرى ضوء شبهد، مرة يرى ضوء دقال أوجيال، مرة يمر بوحلو شهلو. إذا وحش يا جسر وحها هاي، جمهور ده سمال لهم، سياسيين تهدا أي مسؤولين تهدا أي كل، يا شعب كذا، قايب كم ده وحنا لو نحرف تمو يعني، ترنا وحنو قاضنا هنا، إني تيو ندب شوكتو، إيه ذي ندب شوكتو، ما نو قاضنا هنا، طبعا كرا، وكرنا اللي جرينا هنا، وحنا لنا هاي، وحا إذا كل دعية وحق دوني سان باكوين وح من نوع مدى الصوماليات تين ودرهان لينا واتا تان هورا وفادين لينا واتا قبل ذا نواذو بيدين مدى وحا خسب إن ليرادو وخسب بان إذن كتشرينا إن رقوة سومال الدين نرى النقضة إيان نقضة مينو حتى كور قبل سناك شغب بضان إياهول بضان بانا قرح عضي إنت هنو أن قدوميها شغوين بضان وحقي قبطي باتشرتي waxa jirtay inaan ciidamo badan oo mushaar qaadanayay oo ay sheeganeysay jamhuuriyadu aan waxa weeye ka soo saaray oo aanu fikir ka midnimada u soo saaray oo ila 2500 oo dhadho gaaray waxa jiray gobolka sanaag gudoomiyaha gobolka inaan tanaasuliyay oo ka tanaasulay mowqifka Soomaali diidka shaqadii shaqada soo socotay ayuun baahay laakiin tan waxay dhaaftahay xabada dhacaysay dhimashada أي دارتاي لكن تامر كانوا درينا من نبهاي تن ما انت لو درينا من نبهاي أمد الصومالي دوي والدورة دي داد كشاقة دي نحايا ودفاعي من نبهاي أمد الصومالي حد دي دان قرب استاقي من وأيضا هيل إيوه وحي إيدي كباهيين بأيضا تقرب استاقي من بالله عليكم من هو مدى الصوماليين ما يرفق لقى دوني دونه لقى هالين دونه لكن ما أنت ويلو ده هاي تدو تاجن باشرة تدو درر ياشرة تد أي ليه جوا ده خطر على انتهى باشرة تد أن دورة دي مسؤولية ده على هاي أنا هاي أو درر يا باشرة أنت هستورد دو دب هاي شغل نقطة وحي كخر دمي نها صحبه موقف كذا أنا هاو عدى يصدقك تانا انت سانك قتقية وايو هدي شعب كيادو خشك كيو دي او من مدو كرقرد دولد دي شعبك وحبلا ما ينقو حمانيا تانا انت سانك قتقية ان قلب كيغا قدن بايا وحالا يا هاي وان كو قبق بينا يو وحالا هاليا دادك الدقين قبلا داس دادك قبلا دا الدقين مدة تربضا وقت دارة
أي الصومالي من نبض هذا يشرفت هذا يعزل هذا ودري ليه أفي عدبة ببدأ النوى كسو قاعدين وطمان تاغني أي قدام بيسو وحالي هاي كصبرا وحالي يرفق النمضو بالي سويدية وحالي يرفق النمضو وحالي وحالي وحو قارد عيار لك كسيات كيسين مركا عرمتو لبقضو حوشو مركا لبقضو ولو عرس كلام حوال عقاد لك كوات كيسيدو عدو قاتيد بل وعيدا كاقبا قولي سيمس وعلي قوليست مركا عقاهن لك كوات كينينا وعودة برضيقينينا وعوصة برهينا وحا اينو دونينا من دمضا ومدى صماليا دا تاريخ دانا اينو قري دونتا هدي الله ودري عرق برادا تاريخ دا اينو قري دونتا شعبك صماليا دا وحليا هاي شعبك صماليا دا ومدى حكور وقادا لابد مبدأ يدري ليا وامن نمى صماليا iyo go'nu go'si madax kor ha loo qaado saasna loo fahmo arinta meel aanay jirin iyo qabiil iyo meel hoosana ayaa loo dhigin hadaa wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.